بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانتينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواد ورئيس جان جاركا يعني ليا لندن محمد عيسى وكثير سن روسيا سدات كمعارض كا سراج محمد وحا وكم دي هيدات كا أودق دقا حقوق دا برشاد الصومالي قلبيت وحا وكسور جان هذا أرجع مريكان كا محمد وحا كور رئيس لندن حالة دقود لولكاسي محمد مرة بعد سودو والله aad baan u dhowahay aad baan u mahadsan tahay waxa weeyaan farsamada naga yar xumaatayna waan ka cudur daaraya طبعا وحوي مرة ويتو أيان كتشرني خدك فيسبوك لكن وحبا نلا سودر سي لكن إن شاء الله وحنتي تابيننا مركن إنه ينوه هجاجو محمد وحيابها وجب بدن رنتي أن دون إنه إن فافينك بحسيت ليس ودين يا برشاد وقادر ليجيسو oo ay dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ay ka hadlayaan wax weeye xaaladda dagaal ee laga soo waramayo ee u dhaxeysa Soomaalida iyo Oromada bal faahfaahin naga sii. Admaligo waan markii dhawaan oo dhexda kaga jiraayay inuu goonay laakiin hadan dib u soo bilaabo waxa dhab ah inaan xaaladan hadan ka hadlayno aan xaqiiqada si qoto dheer uga hadalno oo qira jabaan iyo eex ka maqan runtana aynu abaarayno waxa muhiima si aan u fahanno colaadda hadda socota inaan fahanno colaaddu xaqee ka timid maxay salka ku haysa waxa weeyaan horta marka hore dadkan dagaalamaya waa dad xuduudda oromada iyo soomaalidu ay iska galaan wada degan wada muslim ah labada dhinacba muslim ah inta badan xitaa dialect ama language-ka luqadda ay ku hadlayaan waxa weeyaan way kala adag tahay inaad hadda boorana oo dhinaca oromada ka soo jeeda ama garo dhinaca soomaalida ka soo jeeda aad fahanto accent-kooga luqadda marka ay ku hadlayaan dhinacan kale ilaa baabili ilaa jinacsanay xuduudda dhinacan ku eedsan ilaa ma ayso iyaguna waa sidaas oo kale waa dad muslim ah oo isku dhaqana isku diina weligood sida soomaalida qabiilada kale soomaalida ee biyaha iyo baadka isku laaya mooyaane dagaal isirbeegsi oo noocan oo kale mayna gelin marka ururada siyaasadda dadka siyaasadda ka faallooda caalamku waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin dagaalkan waxaa lagu sifaynayaa ma aha soomaali iyo oromo islaynaysa laakiin waa dagaal siyaasadaysan oo dadka masaakiinta isdaliil la geliyey oo waliba lagu isir ma taqaana baabiinayo oo marka dambena in la xaliyo un ay soo istaagayso meesha marka uu ka socdaa ma aha oromada iyo soomaalida keliya qolada kale dhinaca koonfureed degan ee qowmiyadaha siidaamada walaytada qolyahaasina waa qolada kale ina soo raacda colaadahan intay marka aloosnaayeen waxaa lagu qiyaasay ilaa dad hadda 2 milyan lagu qiyaasayo inay ku barakaceen maxaa markaa inaga sabab inooga dhigay inaga sabab waxaa inooga dhigay maamulkii TPLF ama Tigreegu ay hogaaminayeen minority-ga ahaa ee waddanka u talinayay in ognahay dhulka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka iyo gumaadyada ugu baahsan ee Itoobiya ka dhacday 72-kii sano ugu dambeeyay gaar ahaan 10-kii sano ugu dambeeyay inuu ahaayeen dadka inoo geystay markii kacdoonka shacabka oromadu ay hogaaminayaan ay hormuudka u yihiin u bilowday qoomiyadda soomaalidu waxay noqotay qoomiyadda keliya ee la isticmaalo ee loo isticmaalo canfar baa loo tegay maamulkoogii iyo dadkoogii hogaaminayay way diideen in la isticmaalo oo kacdoonka oromada hab fool xun oo gunnimo ah looga horgeeyo amxaaradu sidaasoo kaley diideen qoomiyadda koonfureed sidaasoo diideen ciilka haddana waxaa kugu sii beeraya tigreegii laftooda xukunka haystay iyagoo shacab ah oo calanka oromo gubaya oo kacdoonka oroman ka soo horjeednaale oo madaxweynahoogii tigreeg uu hogaaminayo oo u hanjabaya shacabka oromada ee kacdoonka shacabka wada way diideen qowmiyadda soomaalida ee cabdi iley ama cabdi maxamuud cumar uu hogaamiyaha u yahay oo ayaan darada inagu dhacday ka mid a wuxuu noqday ninka keliya ee soo istaajiyey malaayiin uu qoriga fooda dhafoorka kaga hayo oo oromo ha dhacda le shacabka oromo ku hor bannaan baxaya adduunka waa markii ugu horreysay la arko shacab shacab lagu horgeeyo
arintaasi marka waxaa ku xigay in haddana si gunnimo ah dadkii oramada waddanka laga raafo oo isirbeegsi lagu sameeyo, jaariyadaha sariirta hoosteeda laga soo saaro, xamaaliyiintii laga soo saaro, dad labada dhinacba deganaa oo dhinacna oramo ka ah sida beesha Jaarso oo kale, dhinacna Soomaali ka ah, in iyagii xitaa isirbeegsiga lagu daro oo hoteeladoodii la qaato, dukaamadoodii la qaato, guryahoodii la qaato. Waad ogeydoo waxa weyn arrintaasi sanadkii hore dhammaadkiisii qayb baad ka ahayd inaad colaadaa demiso. Hargeysa waad arkaysay, way soo gaadhay gabila agteeda laba ruux lagu dilay. Maamulka Hargeysa Somaliland jooga markiiba way damiyeen. Dowladda hadashay waxay dhaheen oromada lama taarget garayn karo, waa dad walaaladeena, laba ruux baa la dilay, labadii ruux dadkii dilay waan soo qabannay. Oromada activistayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii way u mahadceliyeen, dhulkii kale Soomaaliyeedna laguma isirbeegsan. Arrintaasi way sii xoogaysatay dabcan maamulka halkaa jooga oo la isticmaalayo weliba isagu si farsamaysan ugu eekaysiinaya, isagoo propaganda wata, TV-yo wata, create gareeyay dhalinyaro badan oo Facebook-ga fadhida oo oramada caaya, cawaan baa tihiin, waan idin raran jirnay, waan la idin cuni, dad ma tihidin, Itoobiya ma qabsan kartaan. In la kiciyay dareenkii shacabka oramada ayaan darada markaa taagan. Waxa weyaan oramadana dad 2 milyan lagu qiyaaso Soomaaliya ayaa dhex degan oo weligeed ilaa qarniyo dhex deganaa, xoolo ku lahaa, beera ku lahaa. Waxaa dhacday dhowr gumaad oo Soomaalida soo gaadhay oo retaliation u eg oo aan la garan karin cidda samaysay. Waad ogeydo waxa weyaan awaday dad ganacsatayaala oo qaadleeya, dad baa lagu dilaa la yidhi. Ninkaasi wuxuu sameeyey maataqaanaa qiira jabaan, maataqaanaa aas wadareed uu shacabka ku sii kicinayo, iska dhigaya nin ka naxaya. Cabdiile baan u jeedaa. Arrintaas waxa weyaan shaki badan bay abuurtay. Waxay abuurtay war ninkan aan aragnay meydka Soomaaliyeed inuu ku duldhaanteeyo, inuu dad xabaala qota ku dhaho uu aasa maxaabiis. Sidee ayuu gabdho inuu deldelayo, dad caadiyo la yaqaano oo isla soo kareen, inuu baabuur ka dhex tuuro iyagoo baabuur saaran oo aabayaashu la socday eelkoogi, siduu uga gugguban karaya oo dareen shacbiyadeed iyo naxitaan ay qaadan karaa in dad saas loo gumaaday uu naxo. Aaway nidaamka ciidanka gacansaar xoog luula lahaa ee markaa kacdoonka shacabka iyaga laftooda gumaadaya dadka oramada? Maxay dadkan istirbeegsiga lagu sameeyey wax uga qaban waayeen? Arrintaasi shaki badan bay abuurtay, laakiin dabcan dad Soomaaliya halkaa lagu dilay ceeb bayna ku ahayn dadka oramada. Waxaa ku xigay in belbelayti iyagana dad Soomaaliya oo tira ah lagu xasuuqay, laakiin aanan warkeedii lahaynin. Dadka intii la xasuuqayey madaxweynaha dadka Soomaalida matelu ahaa, wasiirada isaga hoos yimaada kuwaasi Soomaalida matelayeen, ciidanku inta badan jeneraaladii Tigreega waddanka haysta isaga kaamar qaadanayeen. 2 bilood ayay dadkaasi dahayeen war colaad baad na gelisay, meeshanna dad baad nagu kicisay oo aad tustay isirka Soomaaliyeed inuu mucaarad ku yahay oramada oo uu dhabar jebinayo oo uu jigjiga ka soo qixiyey oo 1 milyan dad lagu qiyaaso oramada soo barakiciyey. Annaga hana barakicin, haddaadna barakicisi noo gurmo oo yaana la gumaadin. Meeshaasna dad baa lagu dilay, sidii loo dilay iyo qaabkii loo dilay iyo ciddii dishe lama garanayo. Waqtigaa madaxweynaha oramada ninka maamula uu hadlay, wuxuu yidhi ceeb bay nagu tahay in dadna dhex deganaa oo walaalahaya la dilo. Wixii dilayna dembiga waxa maxkamad baanu keenaynaa, baaritaan ha la galo. Dowladdii markaa waqtigaa jirtay Hayle Mariam Desalegn ee is-casishay dhowr jeer bay tiri waxaan ka qabanno, laakiin waxba kamayna qaban. Dadka Soomaalida ee Oromiya lagu dilay shacabka waxa weeyaan dadkii dilay iyo sida loo dilay ilaa hadda ma cadda. Waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta aqoonyahankeenna iyo oramada dhinacoogaba baaritaan ayaa la dalbaday. Labada dhinacba dadka wax ku yeeloobay, dadkii dagaalkan hurinaya in maxkamad la keeno. Arrimahaasi walaalo mayna dhicin. Iyada oo tii ay taagan tahay ayaa maalin dhaweyta waxaa soo baxday, waxa weeyaan horta dowladdii hore way dhacday, kacdoonkii shacabka oramadu wuu guuleystay. Nin waxa yimid isbeddel baan raadinayaa leh. Isbeddelkaas dhulka ka baxsan Soomaalida oo dhan waa laga dareemay. Addis Ababa maanta waxaad aragtay maxaabiis badan ilaa sanadkan bilowgeegii inay kasoo baxayeen. Waxaad aragtay in ururo siyaasiya ay ku noqdeen. Waxaad aragtay in TV-yadii mucaaradku ay ku noqdeen. Deegaanka Soomaalidu markaa wuxuu noqday, ayaan darada taagan, meesha keliya ee weli nidaamkii dhacay aada isdhahaysa uu kasii shaqaynaya, oo aan dadkii xor ahayn, xabisyada ay ku jiraan,
waxa ka socda deegaamada kale ee qoomiyadii amxaaradu ay danahoogii ku foofeen, kuwii canfartu danahoogii ay ku foofeen, kuwii oramadu danahoogii ay ku foofeen. Laba kooxood oo qaybtan koonfureedda deganaa ayaa laga soo sheegayaa inuu kacdoon shacab oo weli dadka islaylaynaya uu ka dhacay, iyadiina la xakameeyey oo ay iscasileen intuu ra-iisul wasaaruhu tegey dadkii markaa madaxda u hayay. Mas-uuliyadda idinkaa mas-uuliyadda ah, ha iscasila buu yidhi, dadkan dhintay idinkaa mas-uulka ah, maadaama oo saacaddiina iyo onyo waja ku dhacday iscasila. Way iscasileen dadkii barakacay mooyaane ilaa hadda colaad sida tan East Hararge ama dhulkan xuduudda ee oromada iyo soomaalidu iska soo gashay ilaa mooyaale xaggan ka socota ma jirto. Marka tii deegaanku waxa cajiiba halmar warbixin aad u ceebeynaysay madaxweynaha deegaanka. Waan u imanayaa maxamed, waan u imanayaa warbixintaas, waan u imanayaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo oo aan mahays dul taagno, waxa weeye waxa aad tilmaamtay taliska maxuuaha Tigreega iyo kan Soomaalida inay arrinkan iyagu ay qayb ka yihiin saan u fahmay, oo iyagu ay mustafiidiin yihiin, oo iyagu ay hurinayeen colaadda, oo ay ahaayeen colaad abuurayaal. Kan Soomaalida maxaa ugu jira faa'iido, ama kii hore laftiisa kan Tigreega maxaa ugu jira faa'iido ayay isweydiinayeen dadku? runtii dagaalada noocan oo kale markaad doonaysa inaad kacdoon fashiliso waxaad waa iska taqaanaa caalamka waa wax ka dhacay. Masar oo kale waad arki karaysaa, waqtiyadii Hitler oo kaliya waad arkaysaa. Waxa weyaan waa inaad majaran habaabiso kacdoonka shacabka ee socda oo aad ku soo jeediso. Yacni kacdoonkan hadda colaadii hore waxay keentay colaad, waxay dhex dhigtay Soomaalida iyo Oromada dad badan oo is-agdeganaa, maadaama dilal uu dhacay, maadaama oo la aaminay Soomaalidu inay noqotay meesha keliya ee dhufays u noqotay Tigreegi, in ay u baahnaan doonto gacan wixii huriyay dabkan ka baxsan inay daweeyaan. Faa'iidada markaa maamulkii hore dhacay ugu jiray waxay ahayd dee qoomiyad, labada qoomiyadood ee Oromada iyo Soomaalida haddaad isku dirto, dabcan waad ka guulaysatay kacdoonkii iyo isbeddelkii la raadinayay. Nacayb waxaad karisay siduu doonaba ha ku bilowday, hadduu gacmaha ka baxo waxa weeyaan baabiinaya rajada halkaa laga qabay. Waayo dhulka la ysku haysto ee la ysku dagaalaya Tigreegi ma aha, dadka maanta la raaraatinaya Tigreegi ma aha, dadka amxaarada ee qoomiyadda danahoogi ku foofay ma aha, waa qoomiyaddii kacdoonka waday, dadkii weliba Soomaalida intii xuduudda isla ahayd ee isdalay, ee muslimka isla ahaa, ee baawarka ahaa, ee dowlad hadduu meesha ka dhasho dad waxyaaba badan waxyaaba badan. Marka waxaad ku leedahay waxa weeye kacdoonkii oramada ee isbeddelka keenay ee ra-iisul wasaarahan keenay ayaa laga hortegayaa oo la fashilinaya? Taasaa la fashilinayay, taasaa la fashilinayay bilowgii hore taasa ahayd. Laakiin hadda wejigan labaad uu leeyahay waxay u eg tahay 7 milyan dhibaatadooda iyo dhimashadooda iyo halaaga ku dhacaya ninka hadda kursiga ku fadhiyaa inuu iyaga ka doortay kursigiisa, inuu ka doortay inuu dadkaasi sii gubaan oo colaad aanan meel laga soo qabtaylaaynabdicabdi maxamuud cumar deegaanka Soomaaliya 10 kii sano ninka dembiyada waaweyn loo haysto waa ninka isaga iyo kuwa kula jira. For example hadda wadanka magaalada Harar oo kale oo magaalo ismaamul gooniya haysata, waxa ka dhacday xurguf yar baa ka dhacday sanadkan oo dhowr bilood ka hor oo qoomiyadda Oromada iyo Hareerida dhexmaray. Markiiba madaxweynaha Hareerida oo muddo sanadaha haystay ayaa iscasilay, wuxuu isku casilay inuu u baneeyo weji cusub oo isbeddelka la jaanqaadi karaysa. Cabdi Maxamuud Cumar, marka colaadan waxaan anagu aaminsannahay aqoonyahanka deegaanka, siyaasiyiinta, ururada deegaanka, kacdoonka shacabka ee Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in wax laga qaban karo dhufayska Soomaalida laga dhigtay hadday ka dhex baxaan ninkii dagaalkan dadka geliyey ee oramada cadow ugu sameeyey ee haddana waxa uu samaynayo waad ogtahay deegaanka wax kasta oo hadlaya qofka hadlaya subax buu iska toosay, wuxuu ku leeyahay urur heega la dhaho oo gaamuri baan sameeyey. Next day waxaad arkaysaa dad afkiisi uun ku hadlaya, kumanaan Facebooka soo fadhiisanayo nnn waxaan ku iriyay xitaa uun luqadiisi uun ku hadlaya. Marka waxaad arkaysaa ninkan wax kasta oo deegaanka ka soo baxaya, picture kastoo ka soo baxaya waa wuxuu isagu diyaariyey. Waxaa kaloo jira arrinka arrin la xidhiidha oo isaguna muhiima, waxa weeye waxaa bilaabmay iyaga laftooda taliska cabdiile waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waxa weeye ha loo midoobo, khaasatan maxaa dadka taageerayaashooda baraha bulshada ururkaas ay u bixiyeen eheego ay yidhaahdaan wuu gaamuuray. Waxay leeyihiin maxaa Soomaali hadda nahay aanu midoobno, oroma inaan laynaysa, oroma maxaa
marka iyo dad kale oo soomaaliya xataa laftooda maxay baraha bulshada waxay leeyihiin maanta maxay oramadaha laga hadlo dadka maxaad ugu jawaabaysaa milaa muso cabdi ilaahay lagu jeestaad leedahay ma waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dadkaasi waa dad ka soo soo ka dhacaya oo caadifadu ay qaadayso laba qolana wayba leeyihiin ba dadkaasiyo dadka oramada xuduudda deganna yacni markaan si dhab a uga hadalno ilaa kacdoonka intuu jiray dad badan baa ka dhintay welina ka dhimanaya dadkan soomaaliyeed ee xuduudda degan ee isdhaleenna dad baa maalin walba ka dhimanaya dadkaa markaa xuduudda degani ee labada deegaan ka soo kala jeeda caadifada ay sii hurinayaan qayb bay ka yihiin soomaalidana saaad og tahay qiiro jabaanka iska wada wada war deegaankaa 72 sano 10 sane ugu dambeeya gumaad aan la arag oo la maqlo adoo aad ka sheekaysa maxaabiista aad nala wadaagtay ayaa laga sheekaynaya maxay yihiin dadka jimcihii dhowatay islii oromo oromo orom oromo ka kacay aan ku bannaan baxna dhahay xaggay ku maqnaayeen ummaddan baaba'day ee hadda ilaa banka bayaxuu qaarkood lagu addoonsanayo marka annagu waxaan u sheegaynaa colaadda deegaanka soomaaliyeed shacab soomaaliyeed iyo shacab oromo uma dhexeeyaan waa colaad siyaasadeed laba qolaa joojin karta dowladda federaalku iyada ayay mas-uuliyad ka saaran tahay waayo waxaan aaminsannahay deegaanka soomaaliyeed hal nin ayaa amarkiisa uu ka shaqeeya waxa uu isagu damco waxa uu isagu rabo ayaa ka shaqeeya maantana wuxuu damcay kursigiisa iyo 7 milyan inuu kursigiisa doorto oy dadkaasi sii halaagsamaan waxaa marka aan u sheegaynaa dowladdaas aan hadda soo dhaweynaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu maandhiyo tashi saaray isaga ayay ceeb ku tahay inuu dhexgeli waayo waayo deegaanka soomaaliyeed dad matala wasiir matala ma laha madaxweyne matala ma laha cid difaacaysana ma laha gabdhaha xinaha uusoo mariyey ee lugaha taagaya ee madaxa ku socdaa ma difaaci karayaan dadka masaakiinta ah ee colaadda usoo jiideen shacabka oromada ee masaakiinta xaggaa joogana iyagana dan uma aha in laba wiiloo ka dhimato ama ay boqolaal ka dhimato dan uma aha labada shacab marka dowladda federaalka mas-uuliyad baa ka saaran waana sugaynaa inay tallaabo ka qaado amniga meesha dadkaas waayahay dowladda federaalka maadaama aad ka dhawaajisay ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed wuu hadlay arrinka waxa weeye waxa weeye wuxuu diray ciidan ayuu diray in muxuu ahay la dhex galo oo la xasiliyo oo nabaddii muxuu ahay lagu soo dabaalo waxa uu yacni farta ku fiiqay dad aanu xusin aanu magacyadooda sheegin wuxuu yidhi dad ka fog oo durugsan ayaa arrinkan ka dambeeya dadkaas waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxaan maxaad ka fahantay hadalkiisaas hadalkaas walaal waa hadal siyaasadeed oo ah wax aynu iska ognahay yacni eg deegaanka soomaalida waa la isticmaalaan ku leenahay ninka hadda madaxweynaha ilaahay xaqu marbuu dilaacaa oo qofka ka hadalsiiya isaga ayaa wiiggii dhowatay intuu soo fadhiistay yidhi aniga nidaamkii hore taga igu shaqaysan jiray nin geetaajocabdiile baa tv-yada soo fadhiistay baarlamaanka markuu shiriyey oo ah iyaduna warbixin aan dadka rasmi usoo gaadhin oo iyadoo duuban lahaynin ani ninkaasa igu shaqaysan jiray buu yidhi deegaanka isagaa ka tilin jiray wuxuu doonaa socday waxaan dilay isagaa mas-uul ka ahaa aniga waa la amri jiray dhafoorka xabad laygaga haystay ninkaasuu eedii o dhan saaray marka nin nooca ah oo yidhi deegaanka isagaaba qirtayba in la isticmaalay marka waxaa laga aaminsan yahay dagaalkan colaadan soomaalida iyo horumada la geliyey colaad isaga laftiisa dadkaa uu leeyahy way iga dambeeyeen ayaa isticmaalay oo u yeedhiya waxa uu rabay laakiin waxaa su-aashu ay taagan tahay maanta yaa sii isticmaalaya ma kuwii baa sii isticmaalaya ma kuwii baa maa taqaanaa daba taagan marka dowladdu waxyaabaha muujinayana waxaa ka mid ah dowladdu maxay weli wax uga qaban laadahay yacni prime ministerku eritrea oo waddankii ka baxsan oo awooddiisa ah wakaa uu yeedhay waa la dabaaldegayaa shacabkii eritreaanku maanta dabaaldega dabcan waa su-aashaan doonaya in markaa inaan ku weydiiyo waxaad mar dhaweyto waxaad ka dhawaajisay deegaamo kale oo muxuu ahay ethoobiya ka taliso waxa weeye dadkii waxa weeye waxa loogu baaqay madaxdii halkaas qoomiyadahoodii ama daddii waaweydoodii ay madaxa isla galeen inay iscasilaan waana iscasileen yani maamulkan soomaalida yani maadaama oo muxuu xidhiir weyn la lahaa muxuu ahay tigreegi oo ay si weyn u wada shaqaynayeen yani abiy axmed halkan muxuu u iman waaye maxaa dhacay horta abiy axmed booqashadiisi ugu horreysay deegaankan buu yimid imaanshi waxaan ka wadaa ninki muxuu wax uga qaban waayo oo isbeddelka noocaas oo kale ha siyaasad ahaan meeshan uu ka bilaabay oo uu tusay inuu ma taqaanaa si aan loo dhihin oromo waxa weeyaan argosi bay wadaa oo ninkii ay la dagaalameen bay keeneen waxaa laga yaabaa inuu waddada u sallaxay uu yidhi aduu iska ma taqaanaa isaga tag laakiin waxaa xaqiiqa ama eritrea ha noqoto ama deegaamada kale ha noqotee waxaa jira xoogag dabada ka riixaya oo ku qasbaya dowladdu inay go-aan gaadho
innaga lafteennu maanta xoogag waxaa soo xoogaysanaya shacab kacdoon oo kacay oo dowladda ku qasbaysa inay action qaado, laakiin hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa inay arrinta deegaanka soomaalidu taa ka weyn tahayo madhufays baa laga dhigtay. Ciidanka meesha jooga, ra-iisul wasaaraha kama amar qaataan miya? Dowlad qoomiyadihii Itoobiyaanka oo dhan, ama Amxaara ha noqoto, ama Oromo ha noqoto, ama qoomiyadaha kale ha noqoto, ama caalam kale ha noqoto, sida ururada xuquuq lisaanka oo kale oo dhan, waxaa la isweydiinayaa why? Why tallaabo looga qaadi kari laaya Cabdi Iilay? Why sida deegaamada kale ay isku casileen tallaabo looga qaadi laaya? Actionka marka dowladdu ay qabato, dowladda Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay oo dhan min qiyaas waxa uu noqon doona lagu qiyaaso waxa weyn directionka u socoto waa deegaanka Soomaalida oo buro halka kaga taala ku noqotay prime ministerka iyo dowladda waxa hor yaalla, waayo wuxuu noqday meel uuna nidaam ka jirin, sharci ka shiyanin, awood ayna ka jirin. Nimankii ka horreeyay isagoo kale 11 baa ka horreeyay, 11-kiiba 5 minute baa lagu bedelay. Ma ahayn doorasho maamulka madaxda kililku kumayna imaan jirin, dadka Soomaaliyeed mayna dooran jirin, dadka uu leeyahay way keeni jireen, way ku shaqaysan jireen. Oo Cabdi maalin dhow taqirtay ayaa keeni jiray, marka dadkii keeni jiray way ka qaadi karayaan maadaama isbeddel uu yimid. Dadka uu ra-iisul wasaaruhu magac dhabay, waxaan u aragnaa xoogagii diidanaa isbeddelka la rajaynayo nabad inay dhalato, in dadku aayahooga qoomiyad kastaaba ay ka tashadaan, ayaa dhufays ka dhigtay deegaanka Soomaalida. Waxaanan aaminsannahay including Cabdi Maxamuud Cumar, lacag waalan baa meesha socota. Lacagtaasi ma tii oilka, waayo Tigreegu oilkan aad bay sheerar bay ugu lahaayeen iyagaa Chinese-ka diilka la galay, waddankii ganacsigii oo dhan buu xaaraan ku haystaa. Waxyaabo badan baa la isweydiinayaa, laakiin sababta dowladda cusub baa sheegi doonta innaga. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa, haddayna imaanin sida aad uga gugubanayso marka aad islii joogta qalbi dhagax, ama aad leedahay mooya lugumaad ka dhacay oramada ka kacay, waay aad Cabdi Iilay uga kacay aad dihi laadahay, maxaabiistaadii buu haystaa. Deegaanka keliya maxaabiist maanta ay ku harsan tahay bay tahay, waxaa tahay deegaanka keliya un isbeddel ka dhicin. Waxa weeyaan picture-ka deegaanka ka soo baxaya ee dowladda cusub la tusayo, oramada la tusayo, qoomiyadaha kale la tusayo, waxaa la tusayaa Cabdi Iilay inuu la taageersan yahay. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay xoog ku muujiyaan oo muuqaal ay ku muujiyaan, ururadooda ay muuqaal ku muujiyaan, inay rabaan Cabdi Iilay inuu kursiga ka tago si Soomaalida iyo oramada loo kala badbaadiyo, Soomaaliduna ay meel ay ku tashato u hesho, oo ay isbeddelku weji kastuu lahaanayo ay halkaa ku wajahdo iyaga oo midaysan. Laakiin maanta marka waxaad ka leedahay yani asalka mushkiladda yani waxa weeye xidiidkeeda in la daaweeyo, oo iminka tusaale ahaan inay dhimasho timaado, dhaawac yimaado, oo ay oramada isku dhacdo, waxba u sababa. Marka sababta in la daaweeyo ayaad u aragtaa? Sababta in la daaweeyaan u aragnaa waxa weeyaan qiira jabaanka iyo ka kacay oramada dhulka. Halka waan fahmay, waxaan doonaynaa bal inaynu meel is dul taagno, khaasatan waxaad ka hadalay deegaanka Soomaalidu inuu muxuu ahaay aanu yani laxankii iyo heestii ka socotay guud ahaan Ethiopia iyo meelaha maamusho aanu la haysan. Waxaa runtii iyada lafteeda muxuu ahaa isdultaag mudan arrinkaas, isdultaag mudan maalin dhaweyto waxa weeye ururkan Cabdi Iilay samaystay leeyahay loo yaqaano Heego, ee loo bixiyey ururka dhalinyarada gaamuurtay loo bixiyey siday ugu yeedhaan iyagu, xalay bay ahayd markii ay jigjiga gudaheeda iyagoo wata Heego. Heego waa urur dabcan dowladdu ogoshahay oo dowladdu ictiraafsantahay oo dowladdu ay samaysay. Waxa weeye waxaa la caayayay weliba cay muxuu ahaayey dee aanan halkan ka sheegi karin, waxaa la caayayay muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha ayaa la caayayay. Oo yani maxaad ku fasiraysaa marka Cabdi Iilay iyo muxuu ahaayey isagii nidaamkiisiba halkan muxuu ahaa ra-iisul wasaare ka caayaya, isagiina waxa weeye ra-iisul wasaarihii waa ra-iisul wasaarahayga taagan yahay. Marka maxaa halkan maxaad ku fasiri lahayd? Waa arrinta aan hadda ka hadlayno ku leeyahay deegaanka, deegaanka waad aragtay odayaal waaweyn oo ufuufta soo haya, waad aragtay suldaamo la yaqaano laga hadalsiinayo, waad aragtay maxaabiis laga hadalsiinayo. Kacdoonka shacabka ee deegaanka ee barbaarta ama dadka dulmidiid iyo odayaasha hogaaminayaan kacdoon 2 sano soo socday baa ayaa dhacay. 2 sano kacdoonka soo socday, ninkani subax dhaweytoon buu soo toosay isaga oo leh ururka Heego ee dhalinyarada Heego la magac baxday ee gaamurtay ayaan sameeyey. Waa ururkan one day habeen intaad seexatay aad riyootay aad ku soo kacday ee funaanadaha loo wada tolay ee Facebook-ga soo wada gelaya
dadka ma taqaana caaya xaggee ka yimaadeen. Waxaa markaa halkaa kaaga muuqanaysa siduu shalay kacdoonka shacabka intuu isagu soo istaagay uu oromada u caayay. Maanta isagu intuu soo istaago colaadda oromada kama hadlayo, ilaa hadda colaadda oromada iyo shacabka soomaaliyeed dhintay intuu soo istaagay kamuuna hadal. Dowladdiisu war saxaafadeed rasmiya kama soo saarin, laakiin wuxuu dhigtay ururkana wuxuu ka dhigtay urur hab nooc argagixisanimo u samaysan oo dadka taageerayaasha kasoo horjeeda ee ama mucaaradka ku ah ehelladooda beegsada. Ururkaasi marka waxa cajiiba maalin waxay dhahayaan prime ministerka waanu jecelnahay, taageeraan u samaynaynaa, waanu iyagoo dhudhunkanaya jigjiga lagu arkaya. Next day oo maanta aad ka sheekaynaysana iyagii oo caayaya oo dee luqadii cabdi baa yidhi caaya oo isku wada luqad ku wada hadlaya oo ka kacaay oromo waa bahallo waa cawaan waanu dilaynaa waanu iska celinaynaa ayay soo wada gelaya. Waxaasi markaa ma aha wax yani qiimo badan leh. Marka waxay u muuqataa dabcan yani jigjiga qof yani si xor ah u hadlaya dabcan waxaan la ognahay inaanu jirin, marka waxay noqonaysaa inay ay uu taliska cabdi ilaa raalli ka yahay oo dabada ka riixayo, saasay noqonaysaa. Dabadu ka riixaya marka inagu inagiiba ogin ina jirin, laakiin qoomiyaddii oromada ee xuduudda xaggan ka ahay waxaan inuu yahay wax beena uu jilaya ma oga. Yacni waxa weye ninkan propagandihiisu uu xoog buu leeyahay, miidiyuu haystaa, ciyaalkan social mediada u diraa, waxay doontaan dadka oromada meelahay ku jiraan iyagoo oromada caayaya oo kicinaya oo videoyo u hanjabaya diraya oo hate speech qaadaya. Waan idin rararaynaa, waan idin dilaynaa, waan idin mucaarad iyo anagu war shabaabay kaalaya onalafay kaalaya maxayay kaalaya waxaas cajiladaa iyagoo gelinaya ayay soo gelinaya. Marka waxay u eg tahayba waxay sallaxayaan in cadaawad weyn dadka soomaaliyeed loo soo abaaro la keeno, waayo waxaynu ognahay mudaharaadyadii shacabka kacdoonka shacabka iska dhaaf inay dadku mudaharaadaane dadka inay mudaharaadaan laga baqanayo ayuu caruuruhoogii wada xidhay, xaafadihiiba ugu wada dhacay, magaalooyinka iyo meelahaasu ka soo raafaa. Marka far lamaba dhaqaajin karaba. Waxaad aragtay 5,000 oo maalin dhaweyta jeel ogaadeen hortaagnaa oo eheladoodi sugayay, 5,000 ee gudaha ku jirtay maxaabiista ah intaan jeelasha kale la gaarin, 5,000 ee banaanka joogta maxaabiista oo ehelkoogii aanan u hadli karayn, magaalada 7 milyan ee dalka joogta ayaa maxaabiista. Arrintaasi marka excuse yacni ceeb bay annaga nagu noqotay haddaan soomaalida nahay dhulkaa kasoo jeeda, waayo qoomiyadihii kale oromada ugu horreysa waxay ku leeyihin warta annaguba waan iska dulqaadnay wixii na dilay ururka qeyro ee dhallinyarada oromada ee isbeddelka u dagaalamayay dhiig baan daadinayna bay ku leeyihin. Idinku waan ognahay dhib baa laydin gaarsiiyey, laakiin de cabdi maxaad idinku ugu jeel ogaadeen idinku maxaad usoo furan laadiin maxay yihiin waxaan waayahay arrinka arrin la xidhiidha maxaad u dhaqaaqi weydeen maxaad wax u samayn weydeen. Waxaan doonayaa bal inaad fikrad naga siisid waxa weeye mucaaradka yani muxuu ahaa deegaankan ama nidaamkan cabdi ile ku mucaarada yani waxaanu maqalnaa muxuu ahaa siraaj baanu maqalnaa, waxaanu maqalnaa dulmadiid baanu maqalnaa, barbaarta dhalinyarada barbaarta reer shiniile runtii waxa weye waan arkaa bal fikrad naga sii dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dabadda maxaa socda. Horta ilaahay mahadii waxaa isbeddelku intuu socday nidaamka cabdi ilay dibaddii waa laga sifeeyey uu ku gaban jiray dhowr ruux oo dhuumasho hadda ku taageero mooyaane cidi kuma taageerto. Dadkii dibadda kacdoonka hogaaminayay ee activistayaasha ahaa ee shacabka ahaa ee kacdoonka maanta Addis Ababa iyo Dirnabiya u guureen, jigjigana way usii socdaan inay dadka hogaamiyaan. Waxay ku guuleysteen dadka kacdoonka hogaaminaya dhulka city ama deegaanka Shiniile oo Dirdhabiya ay qayb ka tahay in dhulkaana kacdoonku uu noqdo meesha uu sida rasmiga uga curtay oo barbaar urur dhalinyaro barbaarta la dhaho uu kasoo kacay, maamulkiisii qaar badan in laga caydiyey, in meesha odayaasha ugaaskii beesha ciise wadarkiisay oo dadka maanta ugu xorsan ah oo dhalinyaradii kacdoonka hogaaminaysay iyo siyaasiyiintii aqoonyahankii dibadda ka tegay shalay Dirdhaba gurigiisa ku qaabilayay. Marka city waxay noqotay meesha keliya ee horta ninkan meel ma taqaana si fiican oo geesinimo leh oo midnimo ah ku samaysay, inkastoo xitaa isku dayay beela beelo inuu u kala qaybiyo dad city kasoo jeeda uu isticmaalayo. Haragaale maalin dowta waad arkaysay magaalada tareenka intuu istaajiyey laba gabdhood buu ku dilay, gabadhna waa dhaawac, midna way dhimatay, allow naxariisato, dhalinyaro badan buu xidhxidhay. Dadkaasi marka already waxay bilaabeen inay dhiig daadiyaan, waxayna keeneen dadkii halkaa deganaa nafis bay u keeneen. Waxaa ugu yaabka badnaa oo shalay dadkii dibadda ka tegay ay keeneen dadkii soomaaliyeed ee dhulka oromada laga soo qaxiyey ee xerada qaxootiga ku jira, in shalay dhalinyarada kacdoonka hogaaminaysa ama aqoonyahanka qurba jooga ka tegay inay noqdeen dadkii ugu horreeyay u taga ee shalay lacag u geeya. Lacagtii dadka loogu talagalay xitaa dowladda dhexe budgetka u samaysana
waxay noqotay wax lagu fangaraynayo dhalinyaradan gaamurtay iyo dacaayada iyo barobagandada. Marka ee kuwa kale soo barakicin kara iska dhaafa kuwii hore soo barakiciyey ayuuna waxba u qabanin. Haddaan usoo daadega marka waxa city ka baxsan waa jaalo waad ogey, barnaanbax baa ka dhacay, hal wiil baa isagana Alla naxariistay dhowr bilood ka hor ku dhintay, qabridahar gabadhii markii lagu deldelay barnaanbax baa ka dhacay, dad badan baa lagu xidxidhay, goday saas oo kale 60 gobol ee ka hooseysa ee jigjiga ka hooseeya horta waa dhulkii war zonka Ethiopia ay u bixisay 2008 laga bilaabo dagaalkii Coobale oo naftu markay ku qaaday meeshii oilka laga qoday ee Chinese-ka iyo dadka ajaanibta lagu dilay iyo ciidamada Ethiopian-ka ninkii dictatorka ayaa dhintay Male Zenawi. Dagaal isirbeegsiya oo collective punishment loo aabi yeelay wax kasta ayuu horta dhulka ku qaaday. Hay'adaha xuquuqul insaanku marka ay soo qoreen warbixinta war crimes-ka dambiyada dagaalka wuxuu bedelay istaraatiijiyadi, wuxuu create gareeyay new police-kan iyo ninkan maanta mid deegaanka jooga oo madaxweyne laga dhigay. Wixii dambiyadii ay ciidanka qaranku ay sameeyeen si aan caalamka loogu ceebaynin isagu waxay galeen Soomaaliya iyo xaggaas ay u wareegeen ciidankan oo ah qaabka loo keenay ay noqdeen dad maandooriyo la siiyo, dad jeelasha lagu soo bahdilo, maxaabiista aad wareysanaysa adarkiisay intii la bahdilo, qofka broken laga dhigo oo isnaco, dhiig la geliyo, uu noqdo qof un siloon oo hooyadii kufsanaya, walaashi kufsanaya, wuxuu doona dilaya diin aan aqoonin, ayaa horta ummaddii lagu sii daayay. Ummaddan marka waxaa ka muuqatay 60 gobol dadka degan, waxaa ka muuqata calaamadihii meelaha gumaadku ka dhaco, calaamadihii meelaha ama ethnic cleansing ama genocide ku ka dhaco. Media blackout baa saaran, warbaahinta waa laga mamnuucay, hay'adaha xuquuqul insaanka dhan waa laga mamnuucay, hay'adaha samafalka xitaa waa laga mamnuucay, waa laga soo saaray intay waxaasi socdeen. Wixii marka muuna istaagin, markaad aragto dadka hadda jeel ogaadeen ka soo baxay kuu waramaya 2006 wixii bilowday mayna istaagin subcontract qof Soomaaliya oo kula dhashay ayaa waxay ciidamadu sameyn jireen loo bedelay 10 sano. Marka waxa weeyaan dadkii waxay ka soo waaqtan kari la'yihiin oo niyadooda ka bixila cabsidaas. 2 sano marka kacdoonka shacabka dadka deegaanka kasoo jeeda ay hogaaminayaan, ummaddii slowly ayaa hadda cabsidii uga soo baxaysa. Isagoo waxa kaliya ku jira buyar baa uga soo baxaysa, waxa kaliya weli isagu kursiga ugu sii fadhiya waa cabsi. Yacni 2 sano hadda sanadkan ugu dambeeyey, weliba dhowrkan bilood ugu dambeeyey, xafiis la fadhiistaa ma jiro jigjiga, dowlad ka shaqaysaa ma jirto, Facebook bay wada fadhiyaan. waxa weyaan waa arkaysa hadda Sharaf Faisal Cali Waraabe keliya hadlay TV-gii dhanaa ESTV. Yacni oromada colaadda maanta mooyaale ka dhacday ama ka dhacday haragaale dadka ay ku laayeen ama jinacsan iyo tuluguuleed waxa ka dhacaya ma soo tabinayaan, warar xaqiiqa ama keenayaan. Faisal Cali Waraabe ayaa loo soo fadhiistay in la caayo 2 saacadood oo lagu geliyo. In Cabdi Malik for example aad u hadda hadasha maanta in la adiga lagu soo caayo laga yaaba, qof kaloo kacdoonka hogaaminaya inuu soo caayo laga yaaba. Marka dowladba kama jirto, system collapse ayaa ka jira. Marka shacabkeena waxaan u sheegaynaa war waxa Addis Ababa ka imaanaya iska ilow. Dadkii Addis Ababa odayaashii u qaxay, maxaabiista u qaxay, waa aragtaa xorba iska yihiin. Kuwii jeelasha laga soo qaadana xorba iska yihiin. Maalin dhowaata kuwii jeelasha uu ka soo saaray ayaa maanta waxay aaminsan yihiin war maan jeel ogaadeen bay isaga jirnasaa xorba ma nihine. Jigjigadii baa ayna xor ku ahayn ay bannaanka ugu soo baxeen 20 qof ama 40 qof uu soo daayay. Marka dadkan maanta waxay u baahan yihiin yacni yacni hasiimo ka weyn tii hore ku dhacday, gumaad ka weyn tii hore kana ku dhacday. waxay u jirtaa inay ninkan ka dulqaadaan, inay ninkan israaciyaan, enough is enough ay dhahaan. waxa weeye marka guud ahaan idinku tusaale ahaan maxaa doonaysaan, yani maxaa doonaysaan inaad samaysaan, maxaa doonaysaan isbedelka doonaysaan waa noocee? walaal isbedelka meesha dhacaya waxa weeye 1991-92 haddaad ogtahay Ethiopia isbedel baa ka dhacay 92-ga. 2 sano hore isbedelkaasi uu ka dhacay nidaamkan hadda maamulkan laga qaatay hormuudka oo ahaa jabhada TPLF ama jabhada xoreynta Tigre Eritreana ay ka go'day qowmiyadaha oromada iyo Soomaalida oo ahaa dadka ugu badan ee quruun lasoo gumaysan jiray, lasoo adoonsan jiray. 2 sano ee ugu horreeyay isbedelka waxay heleen fursad ay aayahooga kaga tashadaan oo shirar ay gudaha ku qabsadaan, ururada ay rabaan ay samaystaan. inkastoo Soomaalida 100 nooc loo qaybiyey, laakiin haddana doorashadii ugu horreysay horta ahayd 1993 bay dhacday. maamul bay sameeyeen, kililka ayaa maamulkaas jabhada oo lafta waqtiga ku guuleysatay, calan iyagu leeyihiin bay samaysteen, dastuur iyagu ay leeyihiin bay samaysteen, caasimad iyagu ay leeyihiin bay samaysteen. 2 sano kadib markuu Tigreegu xukunkii gacan bira ku qabsaday, uu awood samaystay, Eritrea ay ka go'day,
lacag uu caalamka ka helay, reer galbeedka uu saaxiib ka dhigtay, labadan qoomiyadood ee oromada iyo soomaalida ayuu dagaal ku soo qaaday. Dagaalkaas wuxuu kallifay labada qoomiyadoodba dadkii waqtiga doorashada ku guuleystay, madaxweynayaasha, maamulka, dowladdii rayidka ah, in la baabiiyo. Taasa waxay kalliftay inuu dagaal 1994-kii dhulkan soomaalida uu ka qarxo. Maanta marka waxaan aaminsannahay isbeddelkii 1992-kii dhacay oo kale iyo 91-kii ayaa waddankeena maanta Itoobiya ka dhacay. Isbeddelkaas waxa ka faa'iidaysan kara uun qoomiyaddii la jaanqaada ee isku luga duwata. Waxa weyaan amxaaradu danahoogay wataa, oromaduna first danahoogay wadanayaan, qoomiyad kastaana dabcan dantooda ayay wadanayaan, tigreeguna waa saatoo kale. Soomaalidu marka maanta ma haystaan meel ay kaga tashadaan aayahooga wuxuu noqon karo, cidda hogaamin karaysa, ururka ay samaysan karayaan, sida iyagu nabad ay uga dhexdhalan karaan, sida ay qoomiyadaha kale ula noolaan karaan, khayraadkooga sida waddanka wejiga Itoobiya uu yeelan doono. Waxa weyaan maanta dadkaasi ma muuqdo, waxaana hor fadhiya maamulkan maanta ku sii haray ee nidaamkii hore ka sii haray. Waxaa anagu markaa rabnaa inuu space meeshan uu ka dhashto, lagula jaanqaado isbeddelka Itoobiya ka dhacay weji kastuu yeelan doono, hadduu ahaan doono weji fiican, in la helo dadkii maanta ka saari lahaa ee hogaamin lahaa ee iyagoo midaysan Soomaalida horgeli lahaa, haddii weji xun lahaan lahaana dadkii iyagoo midaysan ka hortegi lahaa, la heli lahaa inuu noqdo. Qoomiyad kastaa markaa maanta way haysataa isbeddelka, waa haysataa Oromo, aqoonyahankoogii, ururadoodii siyaasadood, warbaahinadoodii mucaaradka ahayd, gudihii bay ku noqonayaan. Qof kasta isagoo hadafkiisii aaminsan ayuu gudihii ku noqonayaa, isagoona aaminsanayn in la xidhayo, la dilayo. Oromadiina waa saas, xabashadiina waa saas oo kale, qolo walba waa saas oo kale. Qoladii Soomaalida ahayd oo inagu aynu ka dhalannay, ta waxa weyaan Addis Ababa ayaa odayaasheenni ku dhuumanayaan. Marka ma tegi karayaan dhulkoodii, ma tegi karayaan inay tagaan, muxuu ahaaye dhagax buur jigjiga, meel kasta inay muxuu ahaaye ka dhacaan ayay ahayd. Marka way ka duwan yihiin, muxuu ahaaye maamulada oo dhan way ka duwan yihiin, waan fahmay. Waxaan doonayaa la socodsiiyo dadka muxuu ahaaye ku soo biiraya, waxaa khadka inoogu jira Maxamed Ciise waxa uu ka tirsan yahay urur mucaarada oo ku mucaarada taliska dhulka Soomaali Galbeed ka taliya, ayuu mucaarad ku yahay iyo sida uu wax wado. Ururkan waxaa la yidhahdaa Siraaj ayaa la yidhahdaa, waa ururka isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida. Maxamed waxa uu ku nool yahay Maraykanka, waxaanu u dhaqdhaqaaqaa xuquuqda bulshada dhulkaas. Intaasaanu idiin sheegaynaa, waxa barnaamijkan ka wareysanayna waa xaaladda guud ee deegaanka ayaan ka wareysanaynaa. Maxamed, maadaama aynu xaaladii deegaanka ka wareysanayno, waxaynu u imanaynaa jeel ugaadee baynu imanaynaa. Warbixin ayay soo saartay hay-adda Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda aadanaha. Warbixintaasi waxay ka hadlaysay dhibaatayn ka dhacda oo lagu dhibaateeyo dadka maxaabiista. Waxay wareysatay dad halkaa ka soo baxay goobjoogayaal, sidoo kale waxay muuqaallo yacni sira heshay askartii iyo taliskii oo ka warramaya siday dadka u dhibaateeyaan. Bal nooga waran warbixintaas iyo saameynta ay samaysay iyo waxyaabaha laga doonayo muhayay inay ka midha dhashaan iyo raadkay ku reebtay guud ahaan Ethiopia oo dabcan yani ka talisa muhayay dhulka Soomaaliyeed iyo taliska Soomaaliyeed laftiisa saameynta ku samaysay. Faahfaahin laga siiyo. Cabdimaligo, aad baad u mahadsan tahay. Horta warbixintaasi waa warbixinta, waa buugga dhan eed aragto, waxa weeyaan waa 88 bog weeyaan, yacni 88 bog oo muddo ay hay-addu ka shaqaynaysay weeyaan. Hay-addan Human Rights Watch waa hay-ad international oo caalamiya oo sumcad weyn ku leh deegaanka Soomaalidana. Ma aha markii ugu horreysay ay wax ka qorto, dadka qurbaha Australia lagu isirbeegsaday ayaa ugu dambeysay 2 sano ka hor ay wax ka qortay, mar uu tagay halkaa lagu banaan baxay oo dadkiisii halkaa ku banaan baxay eheladoodii la isirbeegsaday. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Dubad mar ay ka soo saartay xasuuqii halkaa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa 2008 warbixintii caanka ahayd ee ugu magac dartay Collective Banishment War Crimes, inay ciidamada Ethiopia ay waddanka ka sameeyeen. Marka waxa weyaan warbixintan 88 bogga waxay furaysaa hadda 88 ka bog waxay ka hadlayaan un only jeel ogaade, xabis kale kama hadlayaan, banaanka waxa ka dhacaya kama hadlayaan. Laakiin warbixinta hadalkeeda ayaa waxay ilaa raad ku samaynaysaa 2006 markuu Malazinawo ku dhawaaqay dagaal aan loo aabo yeelan cid walbaba, si jabaadii la dagaalamaysa marka uu kaga adkaado, kadibna uu niyo booliiska ku sameeyey, waxaasoo dhan bay horta isku soo xaraynaysaa. Arrintan marka caalamka way gilgishay, waxayna ku gilgishay Prime Minister-kan waxyaabo badan oo aan dowladdii hore lagu aqoonin ayuu sameeyey.
wadoogeyd baarlamaanka dhexdiisa ururadii horta dadka loo dili jiray loo xuli jiray ONALAP baad ka mid tahay, Oromaad ka mid tahay, urur mucaarad baad tahay. Waxa weeyaan wixii lagu esri beegsanayay ahaa waa argagixis, horta listiga waa laga saaray. Waxa weeyaan waxaa la sheegay in dadkaas cadaalad darro lagu sameynayo, dowladdu ay ahayd argagixisada habeenkii dadka la baxda qol madow gelisa cidday doonta disha ayuu prime minister ku qirtay. Wuxuu kaloo qirtay in jeelasha warbixintu intayna soo bixin ka hor in jeelasha Itoobiya ku yaalo dhan oo kuwan ugu caansan ee Makalawi iyo gobollada oromada ku yaala ama xaarada inay gumaad iyo jirdilyo ka dhici jiray. Marka warbixintu marka waxay kusoo hagaagtay iyada oo prime ministerkii waxyaabaha uu qirtay ayaa waxaa soo baxay 88 page oo hay-adda xuquuq insaanku ay soo si qoto dheer usoo diyaarisay oo maxaabiist 77 qof ah iyo dad maamulada ama askar ahaa oo new police-ka ku jiray ama jeelka ka shaqayn jiray ama dowladda wax ka ogaa oo sirahaya lagu wareystay, ay sheekooyinkii isku wada ekaadeen. Warbixintana waxaa saldhig u noqday oo waxaas oo dhan haddii xitaa la dafiro la dhaho dadkani been bay sheegaya dowladda mucaarad ku yihiin. Waxay hay-addu heshay warbixin sir ah oo 25 saacadood soconaya oo iyagu ay iska duubeen askarta ilaalada u ah jeel ogaadeen ay iska duubeen qiimeyn iyagu ay iska duubeen oo ay ku qiranayaan qolal haweenka lagu kufsan jiray, caruuraha meesha ku dhashay, dad keliyaha sidii loo qaraacaya keliyuhu bannaanka usoo baxeen, dad dhintay. Adigu waxa un laga argagaxo wixii la ogaaya waxaas iyo dadkii soo baxay oo maanta isku wada imaanaya. Dad badan aad wareysatay waxay gilgishay warbixintu. Madaxweynaha Tuli, madaxweynaha ayaa ugu horeeya dadka ay magac dhaabaysay 6 nin oo uu ka mid yahay madaxweynuhu oo ka mid yahay taliyaha ciidamada new police-ka General Cabdiraxmaan Lamar. Madaxweyne ayaad ka wadaa, madaxweyne ayaad ka wadaa Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi ili ninka ku magac dheer. Waan garta. Yacni 6 qof bay si toosa warbixintu ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo caalamkaba u hor dhigaysaa oo ay leedahay dembiyo dagaal iyo mataqaana arrimo xuquuqul insaan kasoo jeeda ayay ku kaceen. Waa in sharciga la tuso madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu waxyaabo fiican baad jeedisay. Waxaa tiri jeelasha waan xidhayaa, gumaad baa ka dhici jiray. Waxa weyaan waxaa lagugu qiyaas qaadanaya oo min qiyaaska noqonaya jeel ogaadeen warbixintan aan ka diyaarinay iyo deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay. Horta 6 qof ha loo qabto oo sharciga ha la hor keeno, baadhid madax bannaan oo dad expertiya oo waxaan ku xeeldheerna deegaankan wixii ka dhacay ha loo xilsaaro si caalamka u ogaado wixii meesha ka dhacay. Marka warbixintaasi dabcan deegaanka way gilgishay, Itoobiyana way gilgishay, waana waxyaabaha la sugaya tallaabada ay qaado. Cabdi isagu wuxuu kaga jawaabay riwaayadihii aad taqaanay ahayd, maxaabiis baan jeel ogaadeen waan xidhayaa, masaajid baan u bedelayaa. Dadkii arrintaasna runtii waxa weyaan way ku mataqaanaa waxay u maleeyeen inay wax dhacayaan oo ay dadkoogii soo deynayaan. 1 week bay bannaanka taagnaayeen, 40 qof oo dad xanuunsanayay ama dad uu Cabdilaahi Itoobiya oo kale uu ka mid ahaa ayaa soo baxay. Laakiin intellectualkii deegaanka ama aqoonyahankii waxgaradkii deegaanka, culimmadii deegaanka, shacabkii badnaa ee laga hadlayay iska dhaaf inay soo baxaane qaar kaloo horlana waa la sii xidhayaa, kuwana waxaad ogaatay 700 iyo 800 dad u dhow. Waa u imanayna bartaas, waa u imanayna. Waxaan kaa weydiinayaa meel muxuu ahaa dadka la geeyay, in jeelasha loo kala bedelayo. Waayahay, waxaan doonayaa intaynan dhaafin muxuu ahaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar oo yani loo yaqaano Cabdi Iley magaca macrifada, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta gudaha yani muxuu ahaa Ethiopia gudaheeda, isagoo ku hadlaya afka amxaariga ku hadlaya. Warbixinta waxa weeye wuxuu ku qiranayaa arrimo badan oo waxa weeye mas-uuliyaddu iska fogeynayaa wixii dhacay. Dabcan warbixinta kadib uu hadlaya wuxuu leeyahay waxa weeye dad bay igu cadaadinayeen, nin buu yani magacaabay uu leeyahay ninkaas oo aan filayay inuu ahaa taliyihii hore ee sirdoonka uu lahaa, ninkaas ayaa si gaaray cadaadinayay. Waxa weeye markaa madaxa ayaa baskaloodna la kaga hayay, waxa weeye awaamir baan fulinaynay, talo meesha kumaanu hayn. Marka wixii dhibaato ka dhacay annagu awood maan lahayn, bal yani waxa weeye waxaan doonaynaa inaad bal yani waxa weeye inaad bal sawirka usoo dhaweysid, aad faahfaahin ka siisid yani dadweynaha iminka ina daawanaya, dad yoga ina daawanaya, hadalka uu yidhi iyo ninka magaciisa iyo raadka uu ku reebayo ama raadka ka dhalanaya hadalkiisa. Runtii arrintaas waad agayd Cabdimaaligo, waa su-aal fiican, waxayna noqotay arrin aad dadka uga yaabisay.
ده واحد ويا سومالي ده عيد هذا فلا رجل جلشة كاجما كاجما بيدو كاجما كاجما بحضو حويان الذنوب عادية وينات كرات وهذا أنا أعتقد هذا قف سومالي يا نين تجري أما قوميات كلك سوتشيل أيها واحد يقول ها سمع سجى أيها أنا نقول سميني يعفية أي نسعفينه أي نوالا لنا نقنه معناه هذا تاسي ما سيمبل ما نقنيسه وحويان شو وربحت تفسيرات محمد بدن بدن يعني ممكن وضو تجي وربحت وضو فرس مثلا حكيتني يا محمد حكيتني ادوك وضو وربحت ده تكور واصح ف ف ف واربح انت نينك وسيدا جار قلت المامي سردون كهيسن شري وقت قدير انا المقال كيس لا اقوني فسيرات بدن بلا جب حي رد بدن وحويا ويقول رياقين وعد ان وريا نكي سرو فاشلين يا نمبو ما تقانا مقعد دبي وحويا نينك وحبوه وحبوه هيا وحكو قرتميه لكن روتي وشدك تو كلها وشدون بيسقوا كلها لكن وحا عيب نقطي يعني وحا ويان انو ديل كان سميني ومدن قمالي وحا طبان كي سنة دعي من با ايقو هاي ما تقانا سميلها وانو شقيني واني ايقو شقيني ارين عجيب اي نقطي ارين تاسي سبب كستبا يساقو اسكمده اما وحا ويان دو وحو نقضي نين خل خلصا وحقي بعد اللاعي وحبو يسكيري وحاين نقضي تابلغ وحا صغبا حيا لكن جيتاتشو ويسجع أي شيء دونا وحويا وانين هذا شغوين كي بسيشنا دي لقى قاعدة إن وحبا أنا كهيني مدام عبدي وميس كصو صاري يسجع أي عدين دونا إنه عبدي إلى كوشة قيسين شري إنه ديه شري ده كديل إيه إنه ديه شري عدة كلا كوشة قيسين شري إيه ده شيء دونا لكن أنا مرنا با مرنا با وحانا إن كسكيوس أنا إنه قنيني وحويا هدي أتشل يده هيسوي والي دلي وحويا والي كوشة قيسين أي وضن كي يتوب يورن يسبدل با كان عيال ركتو ما انت يا باسو كوكو شقيسن اي يعني واكن قوم يديه كله مالها علاضوها اي كان عينا دادكو اسلايين إيه ما تقان اربشادو كان عدي انت لو تقي با لغو يرس عسلة يقو او ما تقان سمعا وداعا لبي اي رس عسلة إيه مدحوينيه هالرده ايه قدن بيقو في سعسلة اذوكو مركا مدام واضفكا اي با كقرانيسو إنا يدن بيه بضان دعال إنا اتقالادات سميسي إنشي لو قادين واحا كان دعاي لغو قصدي in gumaadka kala dhacay lagu qasbay inaad ninka aan magac dhowday oo aha ninka ku daba fadhiyay maanta yaa ku daba fadhiya maanta soma habooneyn ummada soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya hoos timaadaba waxaa doonta ha kugu taliyaan adiga iyo geetaajo iyo cidi kale aad leedahay way ugu shaqeysanayeenba maxkamad iyo wax lagu kala baxaya la soo saaro laakiin soma ficnaateen marba hadday waxyaabaha afkaaga ka qiratay inaad ummada intaad ka hor dhaqaaqdo aad u dhiibta aqoonyahankeedii baa jooga odayaashii adeerada iyo dadkiiba maanta aad isaba fadhiya inaad ummadda jaan siiso ay aayahooga kaga tashadaan wixii dunuub ee dhacayna haddii lagu cafinayo iyo haddii dembi lagu raacanayaba ta waxay ka dhacaysaa hadda waxyaabaha qisooyinka cajiibka ah axmed cabdimaaligo waad arkaysay maalin dhaweeyto wiil yar ayaa dadkii maxaabiista ka soo baxay internetka facebooka lagu faafiyay iyo social media-da wiilka yar wuxuu ahaa wiil yar oo caruurteen oo kala weeg dhabtu ku hayay madaxweynuhu waxaa la yiri wiilka hooyadii iyo aabihiiba jeel ogaadeen bay ku dhinteen hooyana ma laha aabana ma laha wiilkii isagoo dhundhunkanaya la arkay wiilkaa yar siduu kuu cafin karaa cafiska aad weydiisan karaysaa maxay tahay ma dhabta inaad ku qabato dhunkato aabihii yaa dilay hooyadii yaa dilay jeelkan yaa haystay kumanaanka kale aabahoodii hooyadood la dilay isirkoogii la beegsaday ee loo dilay walaalkaaba waxaasa yaa ma taqaanaa cafinaya marka arrintaasi waa arrin marka ay maxkamad ama local ama international ay fariisato la dhageysanayo la iscafin karayo xukun la isku qaadi karayo laakiin maanta marba haday qarasho timid hadduu daacad ka yahay waxay ahayd inuu yiraahdo waan ceeboobay war maanta soomaalida lugta kuma sii jiidan karo kursigayga kama dooran karo dhiigga soomaaliyeeda daadanaya ama colaado isagu abuuray anu seef laba afle dadkayga kuma noqon karo marna inaan anu soo dilay marna inaan aniga daraadi loo dilay colaado aan abuuray marka arrintaas xaqiiq isku qaris bay ahay waxa uu danta uu kan leeyahay isaga sheegi doona nimanka uu magac dhabuu geetaajo kamid kayaana isaga ayaa kulli waxa weyn imaan doona waayo maadaama warkii uu faafay waxa weyn isaga laftiisa looga baahan yahay in la ogaado laakiin dabcan waxa weyn ninka nin lagu shaqeysanayo buu ahaa umuuna sameeyneen qof Soomaaliya qof kale oo Soomaaliya dil da waxaad ka faa'iideysaa Cabdi maalin dhowto markaan maxbuuskii BBC da qasabka lagu wareysanayay bayaxo kasoo carray aad wareysanaysay wuxuu kaaga sheekeynayay inuu habeen dhan xabaal qodanayay xabaal qodanayay isagu markaa maanta xabaashii uu ka badbaaday
jirdil badan laakiin lagu sameeyo ka sheekeynaya, laakiin maxaabiis badan oo xabaal inay qoteen iyo inay noqdeen inaan ogeyn oo la dilay baa jira, kuwa iyagoo nool la dilay baa jira waye dadkii maxaabiistii sameeyey. maadaama aad xustay waxa weeye waxa jira طبعا dad ka soo baxay jirwaadeen oo bayahowna la geeyey meel la yidhaahdo bayahow ayaa jira dad halka muhaaye lagu shaqaysanayo oo maxaabiis labaad noqday oo la yidhi waa la sii daayay oo sawirro laga qaaday oo warbaahintu muhaaye muqaaladooda inoo soo gudbisay bal nooga waran arrinkaas maxaad kala socotaan walaal cabdi maalig, arrintaasi arrin laga argagaxa weeyaan. Waxyaabaha ciilka kaa keenayana oo ay ka mid tahay dadka xogogaalka ah ee deegaankan waxa ka dhacayay daba socday baatanka say wax u socdaan 2006 ilaa hadda iyo sida waddanka loo daboolay ogaana. Waxyaabo aan biciidsanayna ma ahayn. Wiilashaas waxay ahayd yani 2000 hadda sanadka horaantiisii February iyo March ayaa dowladda dhexe waxay ku dhawaaqday ra-iisul wasaarihii hore weliba iscasilay uu ku dhawaaqay inuu jeelasha waaweyn ee Malawi xirayo, maxaabiistii siyaasadeed inuu soo deynayo, niman badan oo caan ah oo amxaare ah oroma ah, qolo Soomaalida sida hadda qalbi dhagax iyo Bashiir iyo ay ka mid yihiinna waa lagu soo daayay. Arrintaasi markay dhacaysay, isaguna si uu waxa ugu eekaado 1500 oo u badnaa dadka ona lafta ku eedaysnaa ama ona laf ciidamo laga soo qabto Soomaaliya meelo ka duwan laga soo dhiibo ha noqdaan, ama kuwa siyaabo kale loo qabtay ha noqdaan, ama dad miyiga iyo baadiyaha laga soo qaatay ha noqdaan oo maxkamad la soo taagin, ayuu soo saaray hall keenay, sawirro ka qaaday. Wiilkan Maxamed Anni aad leedahay gurceel laga soo dhiibay, waxaa Facebook iyo saashadaha lagu qaybiyey isaga oo fure loo dhiibayo, isaga iyo nin kale oo caano oo dhibu ka la dhaho, oo labaduba laba nin oo saraakiil caano la yaqaano oo gurceel iyo xagga gobollada dhexe laga soo dhiibay la ogyahay waqtigeedii. Ninkaas suudad baa loo xidhay, taayaa loo xidhay, waana waxyaabaha uu sameeya cajiibka, yani dacaayad ayuu ku nool yahay kuna shaqaystaa. Caalamkii markaa wuxuu u geliyay inuu dadkan sii daayo. Dadkii markaa lama arag sidii maxaabiista kale caanka ahay ee hadda qalbi dhagax ugu dambeeyey, iyagoo Addisaba jooga ama meeshay doonaan intay u safraan, wuxuu qofku aaminsanaa weli ku sheekeynaya oolada anigu waxa weyaan xaq daraa laygu xidhay ururkanan ka mid ahaa. Haddii la arko iyagoo waddanka deegaanka dhulka isagu ka taliya jooga, waa iyagoo caytamaya ama qiranaya waxayna samaynin oo dhahaya waxbaanu kursan jirnay, waxbaanu dili jirnay, waxbaanu sidan samayn jirnay, oo aad aragtay inay bahdilan yihiin. Dadkaas waxaynu ogeyn annagu in ka bayaxo la geeyey activistayaasha deegaanka u dhaqdhaqaaqa kacdoonka shacabka maalin walba way ka hadlayeen, laakiin dad badan maynan rumaysanaynin. Laakiin marka hadda Maxamuud Anni uu soo fakaday, intii kale saaxiibadii 800 ee kale, waa 790, qaarna ay bukaan, qaarna ay dhaawac yihiin, qaarna ay waalan yihiin, wuxuu sheegay in la kaxeeyey oo banka bayaxo meel la geeyey qallaaf iyo godo u dhexaysa webigu dhinacan uu ka yahay aad u kulul, oo guryo badan oo dhowr kuna laga dhiso, oo ciidamo new police oo adag oo isdaba fadhiya isdaba fadhiya ay ilaaliyaan, irid laga galay irid laga baxana leh. Dadkaas warbixinada rasmiga ee lasoo dusinayay dad 24 saacadood lagu shaqaysto ayaa laga sheekeynaya. Waa waxyaabaha slaverigii dadkii addoonsigii madowga ahaa Maraykankan iyo caanka ku ahaye hadda muuseumyada iyo madxafyada lagu arko weeyaan, yacni waa camp lagu shaqeeyo oo guryo lagu dhisanayo. Dadkan waad aragtay ninkaas jirkiisa markii la qabanayay nin xoog lagu ahaan jiray, nin dhuuban oo malnutrition ayuu ahaa, cuduraa ku dhacay jirkiisa intaas sana 4 sano ayaa ma taqaana la bahdilayay la jirdilayay. Maxaabiista marka isaga la xidhnaa isagoo 4 sano u xidhnaa, qaar 10 sano 11 sano xidhan baa ku jira. Wuxuu markaa sheegay waxyaabo laga argagaxo oo inay dhismayaal sameeyaan oo guryo dhisaan. Waxa markaa cajiiba dhismayaasha ilaa hadda guryaha badan cidda loo dhisay ilaa hadda lama yaqaan. Dowladdu ninkan Cabdi Maxamuud Cumar hoggaanka u yahay mayna sheegin cidda ay u dhisayso. Waxa weeyaan brogaraamyo waxaa socon jiray weligii dhulka ilaa intii ay Itoobiya qabsatay, in dad kale oo Itoobiyaana dhulka lagu beero oo la dejiyo, oo ay dadku ka dagaalami jireen oo ay diidi jireen iyadoon waxba la weydiinin. Kacdoomadan oramadu waxay ka bilowdeenna waxyaabahaas ka mid ah: Addisaba in dhul laga qaato, amxaarada in qaar dhul laga qaato, kacdoonka qowmiyadaha Tigreega lagu kacay waxaasuu ka kacay deegaankeenna. Markaa maadaama gumaad ka dhacay, way dhici karaysaa in mashruucani uu ahaa mashruuc dad lagu soo dejinayo, Itoobiyada kale laga soo dejinayo, oo dee oilkan iyo waxaan hadda waddanka laga helay la sheegayo la rabay inay ku noolaadaan. Marka xaqiiqda aan hadda ku daba jirno ee aanu doonayna in la ogaado, horta guryahan baas ee dadkeena lagu addoonsanaya ayaa loo dhisayaa,
maxaabiistan wiilkaas miskiinka uu ka soo fakaday 4 sano la cadaabay, kuwa kale ku haray, maxaa aynu yani ugu gurman karnaa oo aynu u geysan karnaa? Laakiin runtii waxa weeyaan qof Soomaaliya in maanta la adoonsado oo uu heerka ku jiro, qowmiyadihii kalena maxaabiistoodu ay soo baxayaan waa wax laga naxo. Arrintaasi waxyaabaha ceebta ayay ka mid yihiin, ayna suuragal u ahayn inuu hadda maxaabiis kale soo daayo, maadaama kuwa usaa ku sameeyey, ilaa la hubiyo la arko dad si xor ah sida Adisaba marka lasoo daayo u hadlaya oo wixii ku dhacay ka sheekeynaya. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay riwaayad ka socoto meeshaas, adoonsi kalena uu ku socdo, dad un lagu sii gurayo. Waayahay maxamed, gabagabadii bay muxuu ahaay ayaynu ku sii dhownahay. Waxaan doonaynaa bal waxaa jira ururo kala duwan oo ay ka mid yihiin oo deegaanka iyaguna xuquuqdooda u halgama oo ay ONF ka mid tahay. Idinka waxa weeye research baa laydin yidhaahdaa, ururaa jira muxuu ahaay iyaguna muxuu ahaay adigu isbahaysiyo kala duwan baa jira. Dhammaan waxa weeye waxay ku baaqayaan inay dadka deegaankaasi xuquuq helaan, way kala duwan yihiin. Waxaan doonaynaa bal inaanu fahanno sidee baa dadaalkiina aad u bidan kartaa, sababta waxa weye midnimo xoog wey kulligiin meeshaas aad wada socon kartaan. Yani marxaladan miyaanay idinla habboonayn marxaladii aad midoobi lahaydeen oo aad markuna kuma dhaqaaqi lahaydeen? wallaahi waa su'aal fiican cabdimaaliku. Markaad aragto hadda odayaashiina Adisaba waalidkan oo ah qaarkood maxaabiista soo ahaayeen 11 sano, qaar dhowr sano lasoo xidhay, ka soo qaxay, markaad aragto kacdoomada shacabka ama dulmidiid ha noqdo ama barbaarta ha noqdo, intuba waxa weeyaan waxaan ku baaqnay midnimo. Ururo waxaa jira waqti haddii la helo kala guura oo dadku waddanka xor ugu noqdo, ma aha Soomaalida keliya oo wax ururo badan leh. Oromadu boqolaal urur wax ka badan bay leeyihiin, 10 urur baa ugu weyn waxay leeyihiin, amxaaradu waa saas oo kale. Siraajkan laftiisa dad badan oo kala afkaar duwanaa afkaartoodii ayay ku midoobeen oo ay mideeyeen oo ay hal afkaar ka dhigeen. Kacdoomada shacabkuna afkaartaas ayay qaateen oo ah waxa weeyaan horta biyo sacabadaada laga dhergaa. Haddii Itoobiya uu isbeddel ka dhaco, haddii Adisaba Prime Ministerku uu waxyaabo fiican ku dhawaaqo, muhim nooma aha. Abiy Axmed baa yidhi waddanka waxaanaan ka samaynaya, laakiin waxaa muhima qofka Soomaaliga maxaad rabtaa adigu, sideed rabtaa inaad ugu wajahdo ood u qaadato waxa aad rabto, albaabka aad ka gelaysa ma waxaad ka gelaysa adoo 100 nooca mise adoo hal qof oo Soomaaliya? Afkaartii markaa waxaan anagu aragnaa horta dulmi iyo qof dulmi diida lama midayn karayo, oo cabdi isagu waxa uu ku dhawaaqayo ma aha midnimadiisu, isagiyo ku adoonsanaya ku dilaya kaalay aamidoona midnimo ma aha taasi. Laakiin dadka isbeddel raba aaminsan inay halgandheer soo galeen, in aayahooga ayna weligood ka tashanin, in maantana ay iyagu ka dambeeyaan deegaamadii kale hadday saa midaysan yihiin, dadka waxaan ugu baaqnay inay afkaartooda mideeyaan oo ay hal wax iyo hal weji ay yeeshaan, istiraatiijiyad cadna ay la yimaadaan. Itoobiyana markaa weji kasto ay leedahay ay taa ku wajahaan, iyagana fadhiga loogu yimaado oo ay qasbaan in iyaga wax la weydiiyo waxay sameeyaan. Waxaa ceeb inagu ah dadka Soomaaliya haddaan nahay. Tusaale hadda maalin dhaweyto shir baa ka dhacay magaalada Minneapolis, oromadu ay soo qaban qaabisay oo la leeyahay Prime Ministerka ayaa imaanaya Maraykanka, soo dhaweynta Minnesota markuu yimaado sidii loo soo dhaweyn lahaa ha laga soo qayb galo shirkaas. Qowmiyadda oromada ay soo abaabushay waxaa la ii sheegay 6 group oo Soomaaliya oo kala duwan inay isugu tageen, oo midba uu leeyahay ana group hebel baan nahay, ana group hebel baan nahay, ana group hebel baan nahay. Sida hadda koonfurta Soomaaliya iyo waxa ka socda markaad aragto shirka maanta Brussels aynu daawanaynay, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan messagka odayada halkaa jooga ay wadaan ayaa xaqiiqa. Haddaa annaga ururka Siraaj aan nahay, waxaan ugu baaqaynaa war waqtigan dulmiga aynu iska dulqaadayno, marka la xoroobo ee dulmiga la iska horqaado, ee freedom la helo, ee xurriyad la helo, ee dhaqdhaqaaq la helo, ee ururadu ay dhaqdhaqaaqi karayaan, ninku doono ururku doono ha ku biiro ya. Laakiin waqtigan aan halgadka ku jirno inaan lahaano hal afkaar, haddaan ururadeena aynan midayn karin hal afkaar, wejiga Itoobiya lagu qaabilayaana uu noqdo hal weji oo Soomaali ah oo ka madax bannaan wax hoose oo dadka u qarso qabyaaladda qurunka waxayna qaybinayay wax la eegayo. Waana in loo midoobo maamulka hadda ina haysta ee dagaalkana ina geliyay. Waa in urur walba oo siyaasi oo jira iyo kacdoon walba oo jira uu ka soo saaro war cad
waxa uu ninkaa ka qabo, waaye miyaynu maxamed, ninkaa ugu yar inuu inshaa ninka allah ka mar qabo? baan doonaynaa inaan insha allah ugu yeedho dhammaan dadka daneeya, ururada daneeya, dhaqdhaqaaqyada daneeya, dhulka academia, hal barnaamij oo dood aan u furi doonaa insha allah biidhni illahi alkariim. Laakiin waxaan doonaynaa gabagabadii, yani maxaad halkan fariinta aad jeceshahay inaad halkan ka gudbisid arrinka la xidhiidha dhulka la xidhiidha iyo shacabkiisaba waa maxay? walaalo waxa weyaan cabdi maalik, horta aad baan kaaga mahadcelinayaa codka aad dadka deegaanka ka soo jeeda oo aad isku yisirtihiin aad u muujisana, waan kaaga mahadcelinayaa marka hore, waana kugu dhiirigelinayaa inaad sii wado. Dadka walaalada ah ama oromada ka soo jeeda, marna muslimka ah marna soomaalida ay hadda la isku diray dagaalka siyaasadeed la geliyey, waxaan u sheegayaa kow, waa dad Soomaali, waa dad muslima oo walaala oo diin ku walaaloobay, waa dad kala guursan jiray, waa dad isku deegaan oo mar walba aan kala maarmi doonin. Dadka labada deegaan ka soo kala jeeda ee colaadda qaybta ka hurinaya ee caadifada sii gelinaya, waxaan ugu baaqayaa inay walaaltinimo iyo nabad inay ugu baaqaan dadkaas oo ay colaadda huriyaan ay damiyaan lagana faa'iideysan arrinta. Taasaan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed iyo odayaasha iyo kacdoomada shacabkaana inay afkaartooda mideeyaan, waxa quruxda badan ay ku hadlayaanna ay ficil u beddelaan. waxaan ummadda Soomaaliyeed si guud aan ugu sheegayaa, ka gudaha jooga iyo ka bannaanka joogaba, waa la soo dhaafay waqtigii la dhahayay Oromo maxay na siinaysaa, Addis Ababa maxay inoo soo wadaa, Abiy Axmed muxuu inoo qabanayaa? waxaa maanta la taagan yahay, maxaad adigu qabsan kartaa? maxaad rabtaa inaad adigu qabsato adoo Soomaaliya? maxaad adigu uga hadhsan tahay deegaamadii kale? biyo sacabadaadaa looga dhergaa kuwa weli dhibaatada dadkooga sii wada. hadda banka bayaxu aan ka hadlayno kusii adoonsanaya jeel ogaadeenka ay dhaheen waanu xiraynaa, ee dadkii baan ka soo deynaynaa weli aqoonyahankii iyo maxaabiistii badankoogii kula haray. war waxaan leenahay ummaddiinna maanta waxa weeyaan dadku waa la iscafiyaa, ummaddiinna u naxa oo maamuladii kaleba way iscasileen. intaad ka hor dhaqaaqdaan dad kale oo idinka idinka mida oo qayb ka ahayn oo colaadda aana hurinayn oo odayaashiina intaad la tashataan deegaankan hala wareegaan taladiisa, ummaddana hoggaanka u qabtaan, kadibna deegaanka lagu soo wada noqdo ummadda Soomaaliyeed. isbeddelkan dhacaya qolo walba waxay haysataa sannadkan ugu horeeya iyo labadan sano xilli ay ayahooga ka tashadaan, spacekaas deegaanka Soomaalida dadka jooga, shacabka jooga, ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inay u kacaan. waa inay diidaan in la isticmaalo weli dacaayado loo isticmaalo, in dagaalo kale weli loo isticmaalo. haddii aad dhimanayso, haddii aad xidhan tahay, waxa weeyaan naftu mar bay baxdaa, xaqaa ha ku baxdo. waxaana u ballan qaadaynaa dadka dibadda jooga inayna sheekadu ahaanayn in Facebook iyo meelaha un laga hadlo, laakiin ficil loo beddelayo, dhulkana lagu soo noqonayo, ummaddaana aan la doonayn inay ka hoos baxdo ama dagaalo kale lagaga sii siibto, bal laakiin aan rabnay inay hantaan mataqaanaa mustaqbalkooga, aayahooga usoo kacaan. waxaana u rajaynayaa mustaqbal fiican, inkastoo albushaad badani ay sii dhici doonto. marka waxaan dhiig loo daadin, waxaan loo kicin, waxaan biyo sacabadaada looga dhergaa, aynu isku tashanno, innagu waxaan qabsanoon baa maanta laynagu qiimeynaya. intaasaan u sheegaya walaal. midba su-aal bay usoo dhacaysa, waxaan doonaya iyada lafteeda inaad kusoo gabagabaysid oo aad nooga jawaabtid. waxaan doonaynaa waxaa dhacday maalmihii ugu dambeysay, waxa weeye xildhibaan baa jira muxuu ahaayey yani aragti iyo shay oo yani la daabacay aragtidiisa, xildhibaan cabdidheer aan umalanayo magaciisa, xildhibaankaas waxa weeye shanta shakoor ayaa la xiday, wuxuu xidhan yahay baa warar la soo gelay, haddana soo day maanta ma ogi. xildhibaankaas waxa weeye waa la xiday, waxaan doonaynaa xildhibaankaas, waxaan doonaynaa wixii loo xiday aad ka ogtahayn ma faahfaahintiisa nasiib. dadkii muxuu ahaay deegaankan muxuu ahaay shanile iyo aagaas, dadkii briishka hablihii midna la dilay midna dhaawac ku noqo, oo maxay iyaduna muxuu ahaay sababtu maxay ahayd? waxaa kaloo jira laba mas-uul oo ka tirsan muxuu ahaay dowlad deegaanka ama talisi cabdiga ka mid ahaa, oo iyaguna muxuu ahaay dhawaan u dilay muxuu ahaay arrinkan muxuu ahaay oromada. maxaad ka ogtahay? warar baa sheegaya yani qaab kale loo dilay, bal yani dhibaataynta halka ka socota, bal aan xusay naga sii, maxaad ma warkaysaa? cabdimaalik, horta waa la mahadsan tahay. haddaan ku horeeyo, waa su-aalo muhiima. haddaan ku horeeyo xildhibaanka cabdidheere ee la xidhay, waad ogeyd maalin dhaweyta waxaa soo baxday warar la xaqiijiyey, meelo badan laga xaqiijiyey, prime ministerku intuuna eritrea aadin safarkiisii hore, madaxweynuhu cabdi maxamuud cumar dhowr cushuu ku maqnaa addis ababa, waxaa loo soo jeediyey baa la yidhi inuu iscasilo, wuuna aqbalay.
لكن جيجيجا مركي يكو يميت أيو اسبدلي وحو مركا كو دواقي شر كلا فردي أن عادي أهين أو دك دك بارلمان كان نولكا كتشرا إيا مدح لحيج بيقصدو وشا قيابا هرتو واحوين واكيلجي وإساقا هذا دادا ريتو تصال آن بارلمان كان دي سومالي لانو كلا كشا قيابا دكذيه ما أنتي ديل كيدا اللي قلي مركي وحدة عان وحضر كسا بارلمان دوذية أو قار معارضة قار كسور كذا ورقضها يسكت تورتورية وحلية كان صومالي ذا كونفورت تشوغنا وهذا رأيت قلب دقح مركي اللي ديبه يوم مرة ركله وحضر كسا بارلمان مش موشين با صعدة وحبال كركرية ومعارض يا محافظ بو أركسا عندي دوت هاجو هذا سحر وهضلي سحر وهضلي بارلمان سحر وهضلي بارلمان كديجان كصومالي ذا لكن وحاسي كمتشرو وحويان ومن كاس مالتو صوتو صوت على كوان بدلي يا ديغانكا ولا بدلا مالتو دو قدومي هو بدلي ولا بدلا دستور كوان بدلي ولا بدلا جمعها فصح هو كدين يا وصبت ذا يا فصح جمعها هو مال شقه وروحو دونو سميا قفتو الك كينا متشرو كعدون كمركا يسبدل ك انتو سعودي هل حل ديبانو جيسيا صوب علي جيدي لدهو اساغو مركا او عرري وحو عرري دولكا اورميا يا اديسابا ayuu codkiisii isagoo xura oo wali xil dhibaan ah ayuu kacdoonka shacabka kaga biiray isagoo oole waan ka soo goostay Cabdi Maxamuud Umar inuu xiraanan u baqday meesha dawladda kama jirto maalintii dhaweeyto iscasilada meeshii laga sugaayay xil dhibaanadiiba uu isugu yeeray laba saacadood bay banaanka joogeen laba saacadood kadib markay gudaha soo galeenna waa markuu geetaajo uu ka sheekeynayay geetaajo uu maanta dhan ka sheekeynayay waa la igu shaqaysan jiray dowladda sirban ka haya black box baan ma taqaan ku haya xil dibaankan abdi dheere la dhaho marka oo guruc madale laga soo doorto af dheer kil ku zone ku yaala wuu xanaaqay yaani nin aqoon la ayuu weegyahay oo aan u yaabay sababta uu deegaanka waxa weyn dadku kama wada qixi karaan heerka uu meesha ugu jiray laakiin furku tuurtay warqad dheer buu qoray oo miidiyada dhagu ku faafiyay saaxay hoggaanka baarlamaanka uu diray oo next day ama maalintii labaad isku soo noqonayay uu leeyahay war isbeddel ba Ethiopia ka socda isbeddelka ka socday saan ula janqaadin lahayn kama hadlayno muxuu yahay ma taqaana baarlamaanka la afduubay warqadii markii lagu faafiyay warbaahinta iyo miidiyada iyo social media-da aroortiiba ninkii waa la kacay habeenkii waa la xiray xabis baa la geeyay waxa ajiiba marka dadka maadaama hadda aan la dhigi karin qofku waa oona laf iyo waa oonagiyo waxa lagu eedeeyay inuu yahay ma taqaanaa geetaacho geetaacho buu shaqeynayay baa lagu eedeeyay marka ninkaas weli waa xidhan yahay meel lageeyay lama yaqaan waa ninkii sirdoonka waa ninkii sirdoonka waa ninkii sirdoonka geetaacho buu shaqeynayay baa lagu eedeeyay marka hadda ninkaasi taas wuu xidhan yahay sabab uu xidhan yahayna lama garanayo waxaa kaloo iyaduna jirta arinta haragaalaad igu aaday wacday tareenka ayaa iyagoo dhalinyarada barbaar tiraadsanaya istaajiyeen laba gabdhood baa xabado iyo baas lagu furay allahu naxariista gabadhi way dhimatay midna waa dhaawac arintaasi waa naxdin ilaahay caafiyo dhalinyaro badanna waa la xirxiray qarba yaxya dhulkan laftooda maalmahan dad badan baa lagu xirxiray colaadan kale oromada iyo soomaalida sheegaysana laba nin oo maamulkiisa ka mid ahaa guddoomiye iyo nabadgelyada hoggaan ahaa ayaa dhul oromada ka fog oo 25 kilomitir dhulkeena jira baa la yiri waa la dilay marka laba warbixinood baa kasoo baxay oo midna waxa la leeyahay isaga assassinate gareeyey oo darawalkiiisagaa shirqoolay oo shirqool baa meeshan ku jira darawalkii gaadhiga u waday oo cudur daartay markii la yiri kaxe oo raac wuu cudur daartay isagoona xanuunsanaynin wuu xidhan yahay taliyihii ciidanka halkaa joogayna wuu xidhan yahay baa la yidhi maanta waa la xidhay laakiin waa arrin looga baahan yahay isaga warbixinteeda iyo baadhitaan uu lagu ogaanayo dhacdadaas ay u dhacday laakiin farsamooyin badan oo filimadan hadda aan ka hadlaynay banka bayaxo iyo maxaabiistana lasoo deyninayo waxyaaba badan baa dhulka ka shaqeeya marka waxaas oo dhan baa walaal ka jira deegaanka waayahay lilqisati baqiya insha allah sheekadu dhammaystir ayay leedahay in baa inoo hadhay insha allah waan kugu yeeri doonaa maxamed ciise wuxuu ahaa kaasi maxamed ciise oo ka tirsan urur siyaasadeed mucaarad ku ah taliska ka jira dhulka soomaali galbeed ururkaas oo loo yaqaano siraaj waxa weeye waa isbahaysiga ururka isbahaysiga cadaaladda deegaanka soomaalida maxamed waxa uu ka mid yahay dadka yani u dhaqdhaqaaqa xuquuqda
bulshada deegaankaas. waxaanu ka wareysanaynay xaaladda guud ayaa ka wareysanaynay. in sha allah qaybo kale ayaa barnaamijkan uu yeelan doonaa oo la xidhiidha deegaankaas. culays ayaynu saarayna, diirada ayaynu saarayna. waxaynu in sha allah u yeedhaynaa balhaabinada soo socda, yani xubno iyo mas-uuliyiin ku hadli doona in sha allah magaca ururka ONLF ayaynu u yeedhi doonaa, iyaguna bal aragtidooda si ay bulshada ula wadaagaan. dabcan shirweyne ayaa u qabsoomay oo ugu soo gabagaboobay dhowaan bishan magaalada Asmara ee caasimada Eritrea, halkaasna bayaan baa kasoo baxay. inshaallah waa la wadaagi doonaa maxay bayaanka ka soo baxay iyo waxa halkaas waxa lagu soo doortay guddoomiyihii hore oo 89-kii, yani shirweynihii labada ku dhacay 89-kii, kan shirweynihii saddexaad ayuu ahaa oo 2018-ka dhacay. isla guddoomiyihii ayaa dib loo doortay xoghaye, ayaa maxay la doortay xoghaye guud. siyaasaddii ONLF maxaa iska bedelay? dowladda cusub ay timi maxay ula imanaysaa? arrimahaas waxaa u baahannahay inaynu insha allah weydiino iyagana ururka muxuu ahaayey jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenia ayaan weydiin doonaa insha allah biidhni ilaahi lkarim. waan mahad celinaya mar labaad walaalkay maxamed ciise oo ku sugan maraykanka. waxaan filaya in Minneapolis joogo haddii aan saxayo magaalada Washington. wadaal Washington, cafwan igara ilaaw Washington ayuu joogaa. waad mahadsantahay intii nala socotay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله، هو ما سنتين. Thank you.